wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanaadkii mideysnaa ee dowladda federaalka soomaaliya ay qaaday sanad dugsiyeedkii 2018-2019. wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare cabdulaahi goodax barre ayaa wuxuu si toos ah u akhriyay war saxaafadeed ay ku qoran yihiin tirada imtixaanaadka u fadhiisatay iyo weliba kuwa gudbay iyo kuwa dhacay, asagoona 10 qof ee kaalinta koowaad gashay magacyadooda ku dhawaaqay. wasaaradda waxbarashada hidaaya iyo tacliinta sare iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ku aadan u adeegidda ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta ee fasalka 12-aad ee sanad dugsiyeedka 2018-2019 waxaa imtixaanka la qaaday 7/20/2019, isla markaana lagu galay 106 xarumood oo ku kala yaala gobollada dalka. Waxaa guud ahaan sanadkan imtixaanka waxaa u fariistay 2029,434. waxaa gudubtay imtixaanka 22,499 oo u dhiganta 77%. waxaa haray oo aan gudbin tiradan 6,937 oo u dhiganta 23,000. wiilasha imtixaanka galay waxay tiradoodu ahaa 18,584. wiilasha gudbay imtixaanka ee guuleystay waxay tiradoodu dhan tahay 14,337. Deeq Macalin Chino, JK Sub TV, magaalada Muqdisho. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.